خلصنا على السؤال. قاسم المركز النرويجي والدولي هي مدحونا هي جمهورية فدرال كسومال. هي مدن حسن الشيخ محمود أيال وقبتي. مقالة من يابلس قبل كم من سطع الدلك أمريكا. تلك السوق يمكن حفلة ده أي وحى أي سود وين مدحونا هي جمهورية فدرال كسومال. هي الوجود أرتي مقالة من بشرة تمن في مي يا عصام الدلك أنا سومال. مدة سومالية رموا السلام هي ملك السوق يشوف أن هم بليان لا هي مدحونا جمهورية فدرال كا الله دورتي حسن الشيخ محمود. هي لبدا قدوم هي لبدا قلوب هم بليان لا waxaan ugu duceynaynaa duu ilaahay ra ilaahay weydiinayna inuu ilaahay waafajiyo waxa dalka iyo dadka iyo diinka ugu jiro horumar iyo wanaag mahadnaqo sida sharafta leh aad nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladan quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku soo dhaweyno madaxweyneena xasan sheekh maxamuud anigoo ka wakiil ah dhammaan ciidamada qalabka sida sareeyaasha saraakiisha sare saraakiisha hoose saraakiil xigeenka dableyda waxaan hambalyo iyo taageero aan la garab taaganahay u dirayaa madaxweynaha شن إتوان كميل الدورتي مدانة حسن شيخ محمود أو مركي لباب لو دورت عن دورت أنا قد بردين مدعويني هنا تمناد إمر لباب نقصه نقضي المحال إلى أوغانك ودنك مدانة حسن شيخ محمود حنبالي علينا هاي إلى يلابد كون يلابي تمانكي أو أهد ماركي دورة دي فدرال كملكة كهاي دماتي وحن سوي ماني نيك ولا هانو كلايتو أن أم أو أن رياقي لين مدحويني عشان إلى دورتي فرينا فريني ولا در دامر جرني إنت كو ده هذي جرني ودم وحي أهد إنت ستور كلا دمستر وحي أهد إن الراديو حلقة فيها العط I represent the Republican Party of Minnesota and would like to congratulate the new elect President Hassan Sheikh Mahmoud and his administration. Kam mid ahayn dadkii soo asaasay dawladahan waxaan ku faraxsanahay horta Hassan Sheikh Mahmoud wuxuu u yeeshay nasiib mar labaad in la doorto Sheikh Aden Madobe wuxuu u yeeshay mar labaad in la doorto Abdullahina mar labaad in la doorto waxay dadkaasi ku sifoobeen waxay og yihiin xanuunka dalka haya waxaa sharaf weyn ii ah in aan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee loogu dabaaldegayo dib u doorashada injineer madaxweyne xasan sheekh maxamuud ردي كو قرع سنة هاي وانا ميزنة هاي مدحوين حسن شيخ محمود انو يا هاي شخصي ما انت الله باهنا وحر مركو رئيسينا هل كان بسوء دوية مدحوين هيدا مدحوينينا مدحوين هو مدى الصومالية الملك السيد با مدحوين حسن شيخ محمود مدنا مدحوين صومالي ملك السيد جوغان قال يدبن وحادي آد نوسو جيتي هل كنت قادها Soomaaliyo heesisa umadana la heesisa madana Hassan Sheikh Maxamuud gacan adag garta ku gooy madaxweynaha magaaladeena kuma cusba laba horo laba jeer horo noo yimid laakiin caawadan hambalyaan maqliin hambalyada bas noogama baahna madaxweynaheena madaxweynaha wuxuu nooga baahan yahay la shaqeyno in aad dadka halkan jooga la shaqeeyaan dadka la doortay oo Soomaali weyn inay la shaqeeyaan marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyay xafladan iyo waxaan u hambalyeynayaa dawladda Soomaaliya madaxweynaha cusub iyo dalka la doortay ma idin ku dheereynayaa qodobada waxaan idin rabaa inaan idin sheego inaan ahay musharax xaafadda la yiraahdo 62A oo hadda ka hor aan u cararay
وصول الله منا يا عاون تنا وأوباهنا هاي إلى أنا عدك سوام على ذكر رين دونا عامسنا هاي وحن عاوز سوينا مدورون تا قبل كامن سوتو دبلدك إنه دبلدك إنه سو دوين تا ملحوين حسن الشيخ ومر لبعض لا دورتي إنه هو جاميو أفرت سنة يسوس عطو وحن إلهي كبرينا إنه إلهي كرديو كان بحيو dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo walwalka baahsan ay ku jireen in ay kaga gudbaan isjeclaan nabadgelyo iyo baraadii bashbash hadii Ilaahay raali ka noqdo waxaan aad u hambalyeynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnaa wadanka sida looga jecel yahay jecelkiisa sida uu muujiyo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed adduunweynaha meel baa joogtiin salaan qaali ah salaan wadanimo ah salaan Soomaaliyeed وأنا سلاني ماشاء الله حكومة علني إنها ما أنت لسكوس أو بحي مدحويني هنا HSM حسن الشيخ محمود وأمتقى أنا مدحويني ياشا الدوم وينها هذا المغلط الأثيريو أنا قصلي هاي مدحوينا وفي عنوي and again congratulations we are so proud of Somalis and we're proud to celebrate with the Nimo nationalism and most importantly Somalia and its future. أركو هراء إلهي بمهارسكلي سكون كنن ونبضة marka xiga waxaan si guud salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed anigoo fursada ka faa'iideysanaya waxaan hambalyo u dareeyaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya een xaqiiqatan caawa si weyn baa isku soo baxay gobolka Minnesota een dabcan dad aad u farabadan Soomaaliyeed ayaa isku soo baxay dabaaldegan een anigoo oo si daba socda hambalyada daawada markana waxaan ogaaday inaan kooban u dareenaa bulshada Soomaaliyeed كان أرتعاد بعد ما هتسنتين هسنت تي في وحن آد وهو هم بليين إياه مدحوينها مع حسن الشيخ محمود إيو لبده قدومية صدق حضي ومؤتمر على دورتي وحن إلهي وقبر إياه إن إلهي كوجر جارو مسؤولية ضعيفة دين وهرو وضم وضنك walaaway waxaad ka mid ahay dadkii lagu martiqaaday xafladda lagu taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay ku abuureysaa walaal waxay ugu abuureysaa shucuur aad iyo aad u sareysa madaxweynaha Xasan Sheekh markii uu horeysay reer Marsaqo dabaaldegnay maahan dhowrkii hore uu noo yimid iyo markii hore uu dal doortay oo dabaaldegnay aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa asaga in Ilaahay halka la galabdo أنا إن شاء الله أنا كل أبطال كيجي أنا مالي مربان إن شاء الله. إيش أنا وحنا كسلام يا مدحونا هالصبي الصومالي إدارتي إدارة الفدرالية مدحونا حسن الشيخ إكسبرينس ولا يا أفرس من سو هاي مركا عوبة أنا ودك الصومالي إنه كجت يقول لكزي. إن ما يبغى لها أو كم ما يبغى أو قبلكم من سوتا هوتيلكم لنسكو كوي حفلة لك تاجري لنا هنك لنك هنبلي دولة الفدرالية الصومالية أو سهجاميو مدنة حسن الشيخ محمود ما يبلا نبا مدنة ماذا حوينا همباليو همباليو ننكين كهوري أو مين غتي الصومالي لما جور ودنك اسمام الأول لك الدورة دي ما يبا كلها مدنة ماذا حوينا أفرت السن هردان هذا ودنك هذا هايتي والبدن أكو برتي مركي هذا هلك هذا وري جدنا شانسيني فردي هذا والبين أكو برتي مركي ما يبا أنملا ياي أفرتون سنة إني هذا والوين قبضة دونت ما يبقى لها با حنباليو إيو قدوميها قولها الشعبك إيه بارلمانك سونا ما يلابا شيء عدم مدوبة مركي لما أذين لك الدور دو هلبانا حانكو بضانا حمام ملجرتي أذين ما يكوا فدانا دستوركم إني تجيب لصوبية دونا لما أنتين ما يبقى لنا با حنباليو حنباليو
magacaygu waa nasir warsame ka mid ah dhalinyarada gobolka minnesota aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo noqonaya markii ugu horreysay taariikhda madaxweynihii mar labaad la doortay waxaan u rajaynaynaa guul iyo in uu waddanka halkaa uu ka sii wado u soo celiyo waxyaabihii qabyada ka muddadii u waday waana madaxweyne aan ku faraxsannahay dad badan oo soomaaliyeed halkan dhooban oo iskugu soo baxay inay soo dhaweeyaan madaxweynahooda guushuna ay tahay guul dad soomaaliyeed oo dhan u soo yatay soomaali heshiisa dunidan la heshiisa waxa uu ka mid yahay ganacsatada soomaaliyeed ee caawa ka soo qaybgalay xafladda lagu soo dhaweynayay islamarkaasna ahaa lagu ducaynayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cadar maxamuud cali ayaa waxaan wajeynaynaa baldareenkiisa caawa madaabul ka soo qaybgalay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cali sharow ku soo dhow warbaahinta qaranka soomaaliya waxaan ku wajeyn lacaawa dareenka caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad muhiim u ah soo dhaweyna madaxweynena cusub isbeddel waa muhiim waddankuna isbeddel ka dhaco mar walba oo administration isbeddelo idiya cusub baa imaanaya soomaaliyan horeba u socotaa soomaaliya meesha laguma kala harin dhammaanta waa joognay madaxweyneena waa u ducaynaynaa insha allahu tacaala experience badan in la weeyaan waxaan rajaynaa insha allahu tacaala experiencegaasin uu ka faa'iidaysto ummad soomaaliyeed uga faa'iideeyo waxayli dhammaaye waddan ka dhacayay oo iskhilaafka badnaan inay insha allahu tacaala meesha ka baxaan dhalinyarada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka minnesota ee dalka maraykanka ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya raxmaan raxiim magacaygaana ugu bilaabayaa bulxan maxamed cabdixakiin warbaahyo halkan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo in muddo dheer aan taageero dhab unahay haddana waxaan leenahay hambalyo madaxweyne waddankana shalay waxaa uga tagtay qabyadii qabyadaa ka u tagtayna maanta inaan dhammaystirtaan kaa sugayna magacayga waa anfac maxamed cabdullaahi madaxweynaha dalka soomaaliya waxaan leeyahay soo dhawow ilaahay kula garab galo maxaa laa xilka lagu dhiibay waan jecelnaa inaa waddankeena kusoo laabana asagoo nabad ah sidoo hadda nabaddu yaa nabaddiisa oo siyaado waxaan leeyahay marka madaxweyne xilka ilaahay kula nabadgalo waana ku faraxsannaha inaa mar labaad madaxweyne noonsato qaar ka mid a dadkii la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliyeed ayaa waxa hadaloodii ka mid ahaa xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ee lagu qabtay magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ayaa waxay qayb ka tahay xafladaha lagu qabanaya dunida dacladeeda taas kuwaasoo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku doorteen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya 15-kii may cabdixakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota maraykanka